wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsiga ayaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. sida ay booliska Soomaaliya sheegeen, Janan ayaa ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaayay magaalada Muqdisho 28-kii Janwari 2020. Telefishinka ay leedahay dowladda Jubbaland ayaa ku waramay in Janan uu ka degay magaalada Kismaayo una hadda ku sugan yahay gurigiisa oo ku yaalla magaaladaasi Kismaayo. sida ay wararka sheegayaan, Cabdirashiid Janan waxa uu Kismaayo ku gaaray doonaa, balse ma cadda meesha ay doontaasi kasoo qaaday. Janan waxaa la xidhay bishii Oogoste sanadkii 2019, waxaana lagu eedeeyey dembiyo culculus oo uu galay. Tan iyo xilligaas hal mar ayaa maxkamad la keenay. maamulka Jubbaland waxa ay xadhigiisa ku tilmaameen Naftooba. ku-xigeenka taliyaha booliska Soomaaliya Jeneraal Zakiya Xuseen Axmed ayaa talaadadii shaacisay in uu xabsiga ka baxsaday. wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa ayna sidoo kale sheegtay in laamaha amniga ay ku raad joogaan. wasiirka amniga Jubbaland waxaa lagu eedeeyey inuu geystay tacadiyo ka dhan ahaa xuquuqda aadanaha. waxaa ka mid ah inuu dilay dad maxaabiis aha oo u xirnaa maamulkiisa, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in wasiirka amniga ee Jubbaland ay tahay inuu gurto miraha cadaaladda ee ay helaan dadka dhibaatada geystay. hay-adda Amnesty International oo u doodo xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay inuu mas-uul ka ahaa dembiyo ka dhan ah shuruucda caalamiga iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. balse bishii Juune sanadkii 2019 ayay soo shaacbaxday warqad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku burisay dacwad Cabdirashiid Janan ka dhan ahayd, taasi oo taallay maxkamaddaasi oo uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ee qaranka Soomaaliyeed. qoraalka soo baxay maxkamadda oo ku aasteysnaa 30-kii Abriil ee isla sanadkani ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay burisay amar soo qabasho ah iyo horkeenid maxkamadeed oo horay maxkamaddaasi uga soo baxay. bartamihii sagaashameeyadii ayuu isaga oo da'yar waxa uu ku biiray ururkii Al-Ittixaad ee gobolka Gedo, kaasi oo waqtigaasi la dagaalamayay ciidamada Itoobiya ee gacanta siinayay kuwii ururkii SNF ee la wareegay degmooyinka Balad Xawadoolo iyo Luuq ee gobolkaasi. muddo kadib markii laga adkaaday ururkii Al-Ittixaad, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu dhexdhexaadin kadib uu dib ugu laabtay magaalada Dowlow ee Soomaaliya, halkaasi oo uu ka talin jiray maamulka cansaar la lahaa dowladda Itoobiya. waa halka uu ka helay fursadiisa maamul. waxaa muddo yar kadib loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dowlow, taasna waxa ay u sahashay inuu udub dhexaad u noqdo siyaasadda gobolka Gedo oo intiisa badan ay gacanta ku hayeen ciidamada Itoobiya. muddadii uu maamulayay magaalada waxa uu wax badan ka qabtay ammaanka iyo in xarun u degmada uga dhigay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Koonfurta Soomaaliya, taasi oo fursado shaqo u abuuray dhallinyarada deegaanadaasi. dagaalada uu ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Janan waxa la sheegaa inuu dagaalo kala duwan uu ka qayb galay sagaashameeyadii, waxa uuna ka mid ahaa dhallinyaradii u dagaalami jirtay ururka Al-Ittixaad ee kasoo horjeeday ciidamadii Itoobiya ee Gedo soo galay, kaasi oo uu kasoo helay khibradiisa dagaal, walow aanan la ogeyn tirada dagaalada uu waqtigaasi galay. markii uu noqday guddoomiyaha degmada Dowlo, waxa uu dib u bilaabay inuu abaabulo ciidamo isaga ka amar qaato oo daacad u ah kuwaasi oo ay u tababareen una qalabeeyeen ciidamada Itoobiya. dagaaladii ugu cuslaa waxa uu la galay ururka Al-Shabaab oo muddadaasi haysatay inta badan degmooyinka gobolka Gedo. hase yeeshee, Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhaawacmay mid ka mid ah dagaaladii uu la galay ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegaa in dagaaladaasi uu Shabaab iyo ciidamadiisa ku dhex maray inta u dhexaysa magaalooyinka Luuq iyo Garbahareeya. Cabdirashiid Janan bilowgii sanadkii 2015 waxa uu dalka Itoobiya ku galay shil gaariya dhaawac culus ayaa shilkaasi kasoo gaaray, waxaana markii hore lagu dabiibayay isbitaal ku yaalla dalka Itoobiya, markii dambena dibadda ayaa loo sii qaaday. shilkaasi waxa uu saameeyay caafimaadkiisa. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxaa wejigiisa ka muuqda raadka qallimadii lagu sameeyey intii uu la tacaalayay shilkaasi. muddo ayuu ka maqnaa xafiiska awoodda badan ee uu ka hayay maamulka Jubbaland ee wasiirka amniga, maanta ayuuna ugu dambeyn dib u soo gaaray magaalada Kismaayo.
dhanka kale safaaradda soomaaliya ee magaalada ankara ee dalka turkiga ayaa lagu eedeeyey in ay dalka dib ugu soo celinayso dhaawacyadii loo qaaday dalka turkiga kuwaasi oo aan weli helin caafimaad taam oo dhammaystiran hooyo shariifa maxamuud rooble oo ah hooyo soomaaliyeed oo ay gabari uga dhimatay qarxi ee kiskantaroo lafgooye mid kalena ay uga dhaawacantay kuwaasi oo dhammaantood ahaa arday dhiganaysay jaamacadda Banaadir ayaa sheegtay inay ka cabanayso safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara. Shariife Maxamuud Rooble oo ah hooyada dhashay Aamine Maxamuud Axmed oo kamid ahayd ardaydii jaamacadda Banaadir kuna dhaawacantay qaraxaasi iyo Faadumo Maxamuud Axmed oo qaraxa ku geeriyootay ayaa sheegtay in ay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ay culays ku saarayso in dalka dib loogu soo celiyo gabadheeda oo weli xaaladeeda caafimaad aysan hagaagsanayn. Hooyadani ayaa tilmaantay inay safaaradda Soomaaliya xalay ku wargelisay in habeen dambe dib loogu celin doono Soomaaliya, iyadoona sheegtay inaysan weli gabadheeda caafimaadan, isla markaasina ay ku yaalaan dhaawacyo halis ah ayna ku noqon karin dalkeenna. Mar wax laga weydiiyey haddii ay la xiriireen safaaradda Soomaaliya ee Ankara ayaa waxay sheegtay in safaaradda ka biyadiiday in ay sii joogaan dalka Turkiga lana jaray tigidkii ay diyaaradda ku raaci lahaayeen. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya ee Ankara Jaamac Cabdullaahi Xaydiid oo la hadlay warbaahinta gudaha kana jawaabay eeday intaasi ayaa sheegay in safaaradda aysan arrintaasi wax lug ah ku lahayn, isla markaasina ay tahay go'aan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo dhaqaatiir loo xilsaaray daweynta dhaawacyadii laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Dadka la soo celin rabo keliya ma ahan gabadha ay dhashay hooyadan, balse waxaa sidoo kale jira dad kale oo iyagana la soo celinayo, kuwaasi oo sheegay in dadkii ku dhaawacnaa aysan weli helin daryeel caafimaad iyo waqti ku filan. Nabadoon Aadan Maxamed Gurmo oo ah nabadoonka wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa tuhun xooggan ka muujiyey in uu nool yahay wasiirkii amniga ee Jubbaland iyo in kale. Nabadoon Aadan Maxamed Gurmo ayaa sheegay in warkii taliska booliska kasoo yeedhay ee la xidhiiray baxsashada wasiirka ay ka maqleen una warbaahinta, isla markaasina aanay jirin fariin loogu soo wargelinayo oo ka timid dhanka dowladda looguna sheegayo isbeddelka ku imaaday wiilka ay dhaleen u xidhnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo uu sheegay inay aadigu xumaadeen inay warbaahinta uun ka maqlaan. Nabadoon Aadan Maxamed oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee b b c ayaa sheegay intan iyo markii uu soo baxay warka taliska booliska ay meelo kala duwan la xidhiireen, hase ahaatee aysan helin cidda ka warrami karta halka uu ku dambeeyey wasiirkii amniga ee Jubbaland. Meel kasta waanu la xidhiirnay, waxba lama hayo, Kismaayo lama hayo, Gedo waa meeshiisi, iyana lama hayo, Jubbaland lama hayo, Xamar dhexdeedana meel lagu hayn karo inaysan jirin ayaan filaya, ayuu yiri Nabadoon Aadan Maxamed Gurmo. Waxa uu soo hadal qaaday muddadii uu ku xirnaa magaalada Muqdisho, in odayaal uu ka mid yahay oo gobolka Gedo ka tegaya inay magaalada Muqdisho kula kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaasina ay kala hadleen sidii xabsiga looga sii deyn lahaa, balse aanay madaxweynaha ka helin war rasmi ah oo uu ku caddaynayo goorta uu xorriyadiisa dib u heli doono wasiir Janan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay dowladdu ka didanayn in lala kulansiiyo Cabdirashiid Janan, odayaal uu ka mid ahaa oo tiradooda uu ku sheegay 17 oday. Nabadoon Gurmo ayaa malahooda ku sheegay in la dilay wasiirkii amniga ee Jubbaland, wuxuuna sheegay suurtagal ma ah ninkaasi inuu nool yahay, dowladdu annaga ayayna wareerinaysaa, ninkaas mar hore ayay dishay, way dhici kartaa sidaan isleeyahay in ay jirto meel ay ku qarinayaan ama in ay dowlad shisheeye u dhiibeen, balse malaha ugu badan ee qabno waa inay ninkaasi dileen. Kulley ninkaasi waa nin dhintay ama waa nin meel qarsoodi ay ku jira oo qoladana ay si kale u aragtay. Wallaahi annaga waxaanba filaynaa in ninkaasi uusan noolayn ilaa laga bilaabo maantana nooma tirsano, wuxuuna ku maqan yahay dowladda. Bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ayaa ku jahawareersan halka uu ku dambeeyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland oo tan iyo 31 bishii August ku xirnaa magaalada Muqdisho.
dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ayaan weli wax wara ka soo saarin xaaladda nololeed ee wasiir janana kadib warkii uu booliisku ku sheegay inuu ninkaasi ka baxsaday xabsigii uu kaga xirnaa caasimadda magaalada muqdisho. Wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsiga ayaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Sida ay booliska Soomaaliya sheegeen, Janan ayaa ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaayay magaalada Muqdisho 28-kii Janwari 2020. Telefishinka ay leedahay dowladda Jubbaland ayaa ku waramay in Janan uu ka degay magaalada Kismaayo una hadda ku sugan yahay gurigiisa oo ku yaalla magaaladaasi Kismaayo. Sida ay wararka sheegayaan, Cabdirashiid Janan waxa uu Kismaayo ku gaaray doonaa, balse ma cadda meesha ay doontaasi ka soo qaaday. Janan waxaa la xidhay bishii Oogoste sanadkii 2019, waxaana lagu eedeeyey dembiyo culculus oo uu galay. Tan iyo xilligaas hal mar ayaa maxkamad la keenay. Maamulka Jubbaland waxa ay xadhigiisa ku tilmaameen Aftuuba. Ku-xigeenka taliyaha booliska Soomaaliya Jeneraal Zakiya Xuseen Axmed ayaa talaadadii shaacisay in uu xabsiga ka baxsaday. Wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa ayna sidoo kale sheegtay in laamaha amniga ay ku raad joogaan. Wasiirka amniga Jubbaland waxaa lagu eedeeyey inuu geystay tacadiyo ka dhan ahaa xuquuqda aadanaha. Waxaa ka mid ah inuu dilay dad maxaabiis aha oo u xirnaa maamulkiisa, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in wasiirka amniga ee Jubbaland ay tahay inuu gurto miraha cadaaladda ee ay helaan dadka dhibaatada geystay. Hay-adda Amnesty International oo u doodo xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay inuu mas-uul ka ahaa dembiyo ka dhan ah shuruucda caalamiga iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Balse bishii Juune sanadkii 2019 ayay soo shaacbaxday warqad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku burisay dacwad Cabdirashiid Janan ka dhan ahayd, taasi oo taallay maxkamaddaasi oo uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ee qaranka Soomaaliyeed. Qoraalka soo baxay maxkamadda oo ku aasteysna 30-kii Abriil ee isla sanadkani ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay burisay amar soo qabasho ah iyo horkeenid maxkamadeed oo horay maxkamaddaasi uga soo baxay. Bartamihii sagaashameeyadii ayuu isaga oo da'yar waxa uu ku biiray ururkii Al-Ittixaad ee gobolka Gedo, kaasi oo waqtigaasi la dagaalamayay ciidamada Itoobiya ee gacanta siinayay kuwii ururkii SNF ee la wareegay degmooyinka Balad Xaawadoolo iyo Luuq ee gobolkaasi. Muddo kadib markii laga adkaaday ururkii Al-Ittixaad, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu dhexdhexaadin kadib uu dib ugu laabtay magaalada Dowlow ee Soomaaliya, halkaasi oo uu ka talin jiray maamulka cansaar la lahaa dowladda Itoobiya. Waa halka uu ka helay fursadiisa maamul. Waxaa muddo yar kadib loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dowlow, taasna waxa ay u sahashay inuu udubdhexaad u noqdo siyaasadda gobolka Gedo oo intiisa badan ay gacanta ku hayeen ciidamada Itoobiya. Muddadii uu maamulayay magaalada waxa uu wax badan ka qabtay ammaanka iyo in xarun u degmada uga dhigay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Koonfurta Soomaaliya, taasi oo fursado shaqo u abuuray dhallinyarada deegaanadaasi. Dagaalada uu ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Janan waxa la sheegaa inuu dagaalo kala duwan uu ka qayb galay sagaashameeyadii, waxa uuna ka mid ahaa dhallinyaradii u dagaalami jirtay ururka Al-Ittixaad ee kasoo horjeeday ciidamadii Itoobiya ee Gedo soo galay, kaasi oo uu kasoo helay khibraddiisa dagaal, walow aanan la ogeyn tirada dagaalada uu waqtigaasi galay. Markii uu noqday guddoomiyaha degmada Dowlo waxa uu dib u bilaabay inuu abaabulo ciidamo isaga ka amar qaato oo daacad u ah kuwaasi oo ay u tababareen una qalabeeyeen ciidamada Itoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa waxa uu la galay ururka Al-Shabaab oo muddadaasi haysatay inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Hase yeeshee, Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhaawacmay mid ka mid ah dagaaladii uu la galay ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegaa in dagaaladaasi uu Shabaab iyo ciidamadiisa ku dhex maray inta u dhexaysa magaalooyinka Luuq iyo Garbaharreeya.
cabdirashiid janaan bilowgii sanadkii 2015kii waxa uu dalka Itoobiya ku galay shil gaariya dhaawac culus ayaa shilkaasi kasoo gaaray waxaana markii hore lagu dabiibayay isbitaal ku yaala dalka Itoobiya markii dambena dibadda ayaa loo sii qaaday shilkaasi waxa uu saameeyay caafimaadkiisa cabdirashiid xasan cabdinuur janaan waxa wajigiisa ka muuqda raadka qallimadii lagu sameeyay intii uu la tacaalayay shilkaasi muddo ayuu ka maqnaa xafiiska awoodda badan ee uu ka hayay maamulka Jubbaland ee wasiirka amniga maanta ayuuna ugu dambeyn dib u soo gaaray magaalada Kismaayo.